halkani waa codkii jamhuuriyadda dimuqraadiga ee soomaaliya heestaa dib baa loo noqonayaa faadumo cali jaamac nagruma ayaa noo qaadaysay heestar ee qisaq way ku fadhiso waxaa halkan raadi muqdisho maanta goobjoogka ah ee codkoodana aad maqlaysaan ag joogto ee garabka u hayso waa gabadhii faadumo cali jaamac nagruma dib baa loo noqonaya waa la noqonaya waan soo noqonaya hadda ogaada soomaali weyney raadi muqdisho ayaan dhex joognaa waa luul cali xasan iyo faadumo oo idin leh waanu soo noqonay codka jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliya raadi muqdisho waxa ana rabaa haatana faadumo cali jaamac nagrumo ee agtayda fadhiso waxa ay dhihi doonto qiiraha galay iyo sida ay iyadoo studio raadi muqdisho joogto bal faadumo maxaad dhihi luul waad mahadsan tahay waad faraxsan tahay anna waa faraxsanahay marka waa carmadaraada waxaad xasuusataa jamhuuriyadda dimuqraadiga hadda waa jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya oo maxaad iga jirtay federaalka soomaaliya marka farxadda waxaweye luuley long time baan kuugu waqti dheer kuugu dambaysay inaad dadweynaha soomaaliyeed ay life kuu dhegaystaan adagoo lagugu magacaabi jiray luul cali xasan luula oo saacadda 12:10 barka siday ahayd saacadda muqdisho baad mar walba raadi muqdisho soo geli jirta geeska africa sidaa daraaddeed luuley aniga farxad bay ii tahay inaan halka kan ka dhaho walaalayaal waxaanu nahay abwaaniin iyo fanaaniin u soo jirbajabsato u soo calool xiratay inaan ka qayb qaadano dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska iyo walaalaynta dalka Soomaaliya sidaa daraaddeed farxadda noogu waxay tahay haddaanu nahay bahda warfaafinta ee Soomaalida ee raadi muqdisho iyo SNTV waxaanu leenahay walaalayaal haddaanu maqnayn waana nimid waxaa la yihi nabarkii waa noo bogsaday oo nacaybshihii waa la tiray oo dib baa loo noqonayaa dalkii baa loogu noqonayaa magaaladaada iyo dalkaaga home sweet home gurigaaga guri ka macaan ma leh ciiddaada ciid ka fiican ma leh soomaaliya gacmahays qabsada annaguna waa idiin soo noqonay ilaahw ha nagu ceebaynin ilaahw soomaaliya isku keen ilaahw nabad noo abuur kii dhintaaba kan wax dilo iyo kan la dilo iyo kan dhintaba kulli waa soomaaliya ilaahayow rabbiyow noo nabadee oo ilaahw noo nabadgeliye luuley aniga farxaddaydu waa taa anigana mid ka sii daran waa sida aad u sheegtayba markaan arkay istuudiyaashii aan halkaa ka maray oo halkaa ka maray oo aan wasaaraddii maanta saa u dhex marahay oo wariyayaashii waa farsa agaasimihii wasiirka iyagii dhammaan intay nala socotay wariyayaashaydiina la socotay nagala timid kanada intaaba muxudiinoo geeskayga taagan halkaa asana joogo waxa ay la noqotayba meel aan marayo waaba ka sii waayibo haatanse waxaan leeyahay waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkayagii riwaayadda raadiha kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay dhammaantiinba waa mar kale iyo barnaamijkeenii riwaayadda raadiyaha.